waxaan shaacinaynaa oo dadweynaha iyo dugsiyadii tartamayay u bandhigaynaa 16-kii iskuul ee tartamayay natiijadoodii iyo kuwa soo baxay isku aadkoodii. Sida la og yahay, tartan iyo tacliin sanadkan wuxuu soo bilowday 4-tii Ramadaan 1443 oo ku beegnayd 5-tii bishii afraad 2022, wuxuuna soconayay ilaa 19-kii Ramadaan 1443 oo ku beegnayd Abril 20-keedii 2022. 16 casho weeye, habeen walba 6 dugsi baa tartamayay oo labo isugu beegnaa. Natiijada ay kala helaana waa la rikoor gareynayay, waa la diiwaan gelinayay. Haddii iskuulku badiyo, wuxuu helayaa dhibcihii uu su-aalaha uu ka jawaabay ku helay iyo 3 dhibcood. Haddii uu laga badiyana 3 dhibcood baa laga qaadayaa. Haddii ay barbardhac noqdaana, labada iskuul oo tartamayay barbardhac noqdaana, mid waliba 1 darajo ayuu yeelanayaa, maana 1 dhibic. Dhibcaha ay ka heleen jawaabahoodiina darajo aan u bixinayn idhaahnaa, kuwa ay ku heleen ama forfeitka ama haddii kale hadduu guulaystay u heleena, waxaa la yidhaahdaa iyadana dhibco. Waxaasoo rikoor garaysan baa 2-3 beri laga shaqaynayay. Waxaana ku celinayaa misana laga yaabay inaan dadka ayan wada gaarin. Dhacday habeenkii 18-ka Ramadaan oo ay tartamayeen dugsiga sare ee Sheekh Axmed Garaar Waaciye iyo dugsiga sare ee Buurtinle Public Secondary School. Habeenkaas dhibcihii ay ku kala hoydeen markay jawaabaha bixiyeen waxay ahayd Buurtinle oo 9 dhibcood leh iyo Waaciye oo 5 dhibcood leh. Hase yeeshee, habeennimadii warqad bay soo qorteen, 2 su-aalood bay cabasho ka keeneen, mid fiisika iyo mid xisaaba. Haddii cabashadoodii guddigu baaray oo dib loo eegay oo waliba khabiirkii ku shuqul lahaa uu gacanta ku qabtay, waxaa soo caddaatay inay labadaa su-aaloodba inay su-aalo 2 jawaab yeelan karay inay noqdeen, oo markaa jawaabtii ay bixiyeen sax noqotay, sidaana ay ku heleen min 2 dhibcood 4 dhibcood ba heleen. 5-toodii ay jawaabaha hore ku haysteen iyo 4 dhibcood oo ay ku heleen cabashadoodii oo sax noqotay, 9-ka dhibcood bay keensadeen. Marka 9 dhibcood iyo 9 dhibcood oo burtin lahayd, halkaasay waxay ku noqdeen barejo ama isku barbardhac. Barbardhac hadday noqdaana, mid waliba 1 darajo ayuu micnadii 1 dhibic ayuu la hoyanayaa. Haddaba aynu u nimaadno 8-dii kooxood oo markii ugu horreysay qorituurka loo qaybiyey iskuulada tartamaya, oo koox waliba ay 4 ka koobnayd iskuul, ay waajibna ahayd iskuul walba 3 kooxda kula jira uu kala mid yahay inuu soo arko, oo dhibcihii haddii laga badsana laga helo, haddii uu isagu badiyana 3 dhibcood helayo, haddii ay barbar ka dhacdaan 1 iyo 1 ay helayaan, iyo su-aalaha ay ka jawaabaan inta darajo ay ku helaan, iyadoo taa lagu saleeyey ayaa kooxda ee ama gruubka koobaad waxa ku wada jiray dugsiga sare ee Faarax Maxamuud oo Boocame ku yaal, iyo dugsiga sare ee Imaam Shaafici Secondary School oo Boosaaso ku yaala, iyo Salaaxuddiin Secondary School oo Dhahar ku yaal, iyo Sunujiib Secondary School oo Nugaala. 4-taas iskuul baa halka ku jiray kooxdaas koobaad. Dabadeedna markii waxoodii loo tiriyey oo dhibcohoodii iyo darajooyinkay kala heleen la isugu daray, waxaa ugu darajo badnaaday Salaaxuddiin Secondary School oo Dhaara iyo Imaam Shaafici Secondary School oo booska 2-aada. Dugsiga sare ee Faarax Maxamuud iyo dugsiga sare Sanujiif iyagu way hareen. Waxaan u imaneynaa gruubka 2-aad ama B, gruub B: Daayir Oglo Secondary School oo Boodla, Eyl Secondary School oo Eyla, Yaasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyaa, Qaran Secondary School Lebi Lamaane oo Jiriibana. 4-taa iskuul baa kooxdaana ku jira. Kooxdaana waxa ugu dhibcabatay oo hogaaminaya
oo koow ah Eel Secondary School waxana laba ah Yasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyo saas daraadeed labada iskuul oo kale oo Dairo Ogle Secondary School Buhodla iyo Qaran Secondary School Labile Maanichi Riiban labada iskuul waa hareen aynu nimaadna kooxda saddexaad ama Group C waxay ka koobnaayeen Cumar Samatil Secondary School oo Gaalkacyo Nugaal Secondary School oo Garow ah Muntada Secondary School oo Burtinlaah Gambool Secondary School oo Garow ah iskuuladaas iyagana waxaa ugu soo dhibca batay oo kow galay Umar Samatar Secondary School Gaalkacyo Gambool Secondary School oo Garow ah baa booska labaad ahaa saas daraadeed labada iskuul oo kale Nugaal Secondary School iyo Muntada Secondary School Burtinle labada iskuulna way hareen kooxda afraad ama Group D waxay ka koobnaayeen Najax Secondary School Boosaaso Salaxuddin Secondary School Boosaaso Sheikh Hamdan Secondary School Boosaaso Imam Nawawi Secondary School oo Garow ah labada kooxood oo muxuu ahaayay soo haray waxa weeye Imam Nawawi Secondary Garow Secondary School oo Garow ah oo koow hoggaaminaysa iyo Najax Secondary School oo booska labaad Salaxuddin Secondary School Boosaaso iyo Sheikh Hamdan Secondary School Boosaaso labadaasina way hareen halka markaan marayo tii hore awal hore aan idin xusuusiyay oo ahayd in iskuuladaas markay tartamayeen Imam Nawawi iyo ay tartamayeen iyo Salaxuddin Secondary School Boosaaso inay dhibco ay heleen Imam Nawawi su'aal u soo baxday dabadeedna ay 7 dhibcood halkaa ku heleen halkaasana ay darajada ku raacday aynu nimaadna kooxda shanaad ama Group E waxay ka koobnaayeen Sheikh Usmaan Secondary School Gaqardhaah Sheikh Xamud Secondary School oo Garow ah Al-Furqaan Secondary School oo Barana Bandersiyada Secondary School oo Qawa Bari afartaasna waxa ugu darajo badnaaday Bandersiyada Secondary School oo Qaw ah oo Kow ah labana waxa gashay Al-Furqaan Secondary School oo Barana saas daraadeed Sheikh Xamid Secondary School oo qoladii calanka haysay sanadkii hore ah iyo Sheikh Usmaan Secondary School oo Qardhaa labadaasina way hareen gruubka lixaad baynu imanaynaa oo Group F waxay ka koobnaayeen Burtinle Public Secondary School Dalmar Secondary School oo Baraga Qola Samatar Baxnaan Secondary School oo Buhodla Sheikh Axmed Garaar Waaciye saddexdaas afarta iskuul bay ka koobnaayeen waxa ugu darajo batay Dalmar Secondary School oo Baraga Qola baa hoggaaminayo ee ah ee kooba labana waxa ah Sheikh Axmed Garaar Waaciye oo habeenka ugu dambeeyay dhibcihii u soo baxay ugu jiraan waxaa halkaa ku haray Burtinle Secondary School iyo Samatar Baxnaan Secondary School gruubka 7 baynu imanaynaa Group G waa Alwaax Secondary School Muntada Secondary School Qardho Eeldaahir Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liiban Secondary School waxa ugu dhibca batay Eeldaahir Secondary School oo koow ah hoggaaminaya iyo Muntada Secondary School Qardho oo laba ah waxaa halkaa ku haray Alwaaxa Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liiban Secondary School oo Boosaaso kooxda sideedaad ama Group H Mubarak Secondary School oo Dhahara Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Secondary School oo Garow ah Dangaroy Secondary School oo gobolka Nugaala Xaaji Cabdullaahi Baliriddin oo gobolka Bari ah intaasa isku soo kooxdaas ahaa waxa ugu darajo badnaaday oo habeen dhinacooda dhulka la dhigi waayay Dangaroy Secondary School iyo waxa ku xiga Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo labeeya Mubarak Secondary School iyo Xaaji Cabdullaahi Baliriddin
secondary school meesha way ka baxeen. Haddaba 16 kaas kooxood oo sheegay ayaa soo haray, 16 kalena way dhaceen, yani waa hareen. Tartankii labaad waxa uu soo gudbaya oo isku arkaya 16ka. 16ka jadwal baa hadaba loo sameeyay. Mabda'a loo dejiyay waxa weeye group A, qofka iskuulka koow ah wuxuu ku dhacayaa group B laba lambarka labaad iskuulka ah, koow iyo laba oo labada group kalaaba isku dhacaya, iyo groupka ba koowgeeda iyo labada oo A ah ba isku dhacaya. Saasaa la isugu aadaadiyay. Jadwalkii soo baxayna wuxuu noqday sida tan soo socota. Tartanku wuxuu bilaabanaya 22-ka bilaabanaya Ramadaan oo ku beegan 22-ka April. Salaaxuddiin Secondary Dharba wuxuu furaya daah furaya isagoo la ciyaaraya Yasiin Nuur Secondary School habeenka koowaad, qaybta koowaad. Qaybta labaadna isla habeenkaas waxa tartamaya Eel Secondary School iyo Imaam Shaafici Boosaaso Secondary School. Habeenka labaad oo 22 ay tahay Ramadaanku, 23 ay tahay April, waxaa tartamaya Umar Samater Secondary School oo is arkayaan Najax Secondary School Boosaaso. Gruubka labaadna waxa weeye Imaamu Nawaawi Garoowe oo Gambool Secondary School la tartamaya. Intaasina waa 22-ka Ramadaan oo 23-ka April ku beegan. Bandersiyaada Secondary School iyo Sheikh Axmed Garaar Waaciye waxay tartamayaan iyaguna 23-ka Ramadaan markay tahay oo 24-ka April ku beegan. Qaybta koowaad wey. Qaybta labaadna habeenka waxaa sharkaya Dalmar Secondary School Baraagaha Qol iyo Alfurqaan Secondary School oo Barana. Waa 23-ka Ramadaan. 24-ka Ramadaanka oo ku beegan 25-ka April waxaa wada cayaaraya ama wada tartamaya Ceel Daahir Secondary School iyo Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Qaybta hore wey. Qaybta labaadna waa Dangaray Secondary School iyo Almuntada Secondary School Qardho. Waxa weeye 24-ka Ramadaan weeye qaybta dambe oo 25-ka April ku beegan. Jadwalku sidaas ayuu inoo ku socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan iyo insha Allahu tacaala iyagoo ajar aynu ka xisaabsanayno Ilaahayna Ramadaanka 10-ka beri ugu dambeeya dembigeena ku dhaafo, naartana kaga xoreeyo.